isgoyska holwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dilay wada mooto bajaaj wadahan mooto bajaaj ayaa waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dawladda sida ay sheegeen goob joogayaal askariga lama sheegin sababta uu ku dilay wadahan mooto bajaaj kadib dilka goobta ayaa waxaa ka dhacay bannaanbax ay dhigayeen wadayaasha mooto bajaajka iyo dadkii shacabka ahaa jawiga ayaana sidaan ahaa marka kale goobta ayaa waxaa ka dhashay qasaaro waxaan rasaas ciidanka dadka ay ku kala eriyeen ku dhintay wadeeg gawaarida dadweynaha iyo qof shacab ahaa oo bannaanbaxyaasha ka mid ahaa qaar ka mid a dadkii bannaanbaxa dhigayay ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo codsaday in dadkan cadaalad ay helaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa halkan ugu sheegaya waa isgoyska holwadaag waxaa lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja xabadan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno xabada haddan lagu ridaa bis waxaan dhibashay 10 doolar waxaan ahay muwaadin waxaan doonayaa xaquuqdeeda maalin walba waxaana loo dilaa saas waxaa meeshaas lagu dilay 3 ruuxa alaa u naxariiso waxaa halkan ka sheegaya guddoomiyaha gobolka banaadir waxaan ugu baahannahay inuu xaquuqdeena meel loo saaro waxaan ahay dhallinyaradii soomaaliyeed waxaan ku dhaqannaa gobolka banaadir waxaan ku shaqaysannaa bajaaj waxaan u baahannahay xaquuqdaa ugu shaqaysan lahayn ummaddeena soomaaliyeed rasaasta aan gadno sabana lagu ridaa anagana lagu ridaa adowgii meeshana loogu difaaci lahaa waxaan dowladda ka codsanayaa inay ninkaas xaquuqdiisa keenaan dhallinyarada bajaajka horta meeshaan ajala ka dhacday addoonkaas ilaahay maanta ku ekaaday laakiin waxaa dhibaato ah in dadku ay ka raqaysnaadaan xayawaanka hadda mootada ninka wato haddii maanta xayawaan oo wax gaarsiiyo waa la celiya waa la xiraa dowladda xiree dadku haddii dowladda dilaanna waa wax macnaha wax jira aanayna dadka ay noqdeen sababtaasna waxaa waaye dadka annaka aa u naqaan nabadoonnada soomaaliya aa dhibaatada waddanka baabi'iya dhan ayaka sababtooda waay hadda askarigii dadkan dilay waa khiyaar uu leeyahay xur waaye meesha oo jooga ama ha baqnaado ama ha joogo askari waxaa dilay dowladda ka mid a ama duufaan duufaan aragaasaa wuxuu yahay masiibo duufaan micnaheeda maxaa waaye waa masiibo ma masaayada masiiba waddankaas duufaana ka kacdaa laamo dowladdu waa inay ilaalisaa dadka waa inay ilaalisaa diinta meesha dowladda iyo shacabkaa laga dhex baxo askarta waxaa dushay dowladdaa laga dhex baxo si xukun cadaalada loo helo ilaahay wuxuu leha walakum filqisaasi xayaatun maalin kasta haddii la dil lahay ee xukun la fuli lahaa dowladda xukun ay fuli lahayd sidaan dil umuusan dhaceen marka qisaasta haddii maalin kasta qisaas ay dhici lahayd si sax ay wax u dhici lahayn diinteena aan ku sugnaa lahayn si bareer layskuma dileen maalin kasta dhiigga muslimkaana lama fudaysteen marka dowladda federaalka soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxda mas-uuliyiinta ah inay shacabka cadaalad u sameeyaan dilalka wadayaasha mooto bajaajka ayaa ku soo batay magaalada Muqdisho iyadoo dowladda ilaa hadda aan xal u keenin abshir cabdulaahi amiin universal tv muqdisho